السلام عليكم. السلام. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلوا على رسول الله. أبد ما سنتهن تتسوى قبل قابية حفلة قروح البلد مقعيب وشافي أحمد وحانا يحل بعن وتالي الحافظة صبنا حشرف وين دي أمانتك إن ننساعبك يا ونقانو أول ما تقانا شقة دي سي وحكل كيسا أنقرنا هايو على مسار كيسا إنك سوقا مشرف وين بينوتها وحاكا لونا أفرت سنة أود بيسي مدحوينة سومالي أمريكان شامبر أوف كومرس أو the largest minority land chamber in Central Ohio. On behalf of the Somali business community, we endorse Abdul Hakim to lead the community of Westside. And what I say on the Westside, it does not mean only the Bantu community or Jerweno community. Abdul Hakim will lead all of us. And I'm sure our communities have been marginalized for a long time. And I'm sure by the aspect and the leadership of Dr. Hakim, we can get a leader who can help in the ailing situation of our youth and the ailing and increasing crime in our society. Also, we have been talking about the man who is the man who is the man who is the man who is the man oo ila 1500 oo sano soo jiray oo maanta taariikh kule taariikhda geeska Afrika maanta in aad heerkan soo gaarsiisan oo aad yeelataan madaxweyne xukumi kara dadkan meesha fadhiyo dhan wax la taaban kara ma aha waxaan awalan ballan idinka qaadayaa shakhsiyadeyda iyo dadka aan garanahay iyo dadka aan mas-uul ka ahay in Cabdi Xakiin aan la shaqayn doono inta waxay idan waxaad ogtihiin 25 sano waqti ka badan kumiyatinadana hal xisbi bay wada jireen wax faa'iido oo ka keenada ma jirto sanadkan waxaan rabaa aniga saaxiibkay xuseen aad bay wax aad u qaliila waa in la arko laba nin oo laba kursi oo isku xiga ka wardayso oo hal gaari waa saaran oo hal mar ku soconaya oo xaflada la tegaya oo hal jeer ma soo saxanay aad bay awalan u maasan yihiin dadkii signatureska la siiyey oo noo saxeexay 150 ka badan ayaan ka helay dadkeega khaasatan ani waxaa saxeexay siiyey beesha jeer weynaa saxeexay ka helay waa idinku baan celinaynaa waxaan rabnaa wax badan baa la yidhi voolka iska voola oo idinka idinku waxaad ku fiican tihiin ilmaha inaad dhashaan oo aad iska voodaan oo waxba aan idin kula soo noqonin waxaan rabaa sanadkan bisha 3-aad taariikh 19 inaad qof kasta oo bantu ama soomaali ah ama mataqaanaa minority community ah waxaa staraskiisa uu yahay an affiliated xisbi ma lihin haddaad fiiriso the status of your political status we are all unaffiliated this time we want to have a party that aligns with our core values and principles, a party that aligns with the Islamic principles, and that is the Republican Party. I want all of you in this coming general election, primary elections, to vote with the Republican Party for us and for all the candidates in the Republican Party to show them that we have 60,000 votes here in Central Ohio, and most of those votes are coming from the West Side, and that's you guys. Finally, we are calling on all politicians, either you are from the North Side, a senator, or a congressman, we need to have a center, a community center in the West Side, and we want Abdul Hakim to lead that community center. inaan midnimo ahaano aniyo xuseen codsi baan idin wadanaa inaad la doorataan doorashadan
وعن لبدا لما نقول دان كسيا دان بدن بانا لتاقا أنه دين تينا إن شرف تينا وحيرو تاي إن واحد دين تي إسلام في قهر إيماني أنا قادرين وحاد أبتهم إن دات تيقا أي عرارين وإن مهلا عرارين وإسكولي لغا ربحي ونيروبي قرشات أكو بحنيان يو حمر يو هرقيسة يو بورما يو مالكس تاي تاقين تاس منو أحاس سلح ما أحاس سلح إن وحاوي we have to vote we have to fight with our vote وإن المشروع قرينا إن الفوت قرينا in a vote gareno or who vote gareno the Republican Party. Who among you today is saying that we will vote for the Republican Party with me and Hussein Dabiri? Raise your hand. Thank you so much. Atbadu Mahasintihin. Wuhan Rabayana Nashaqayna Abdi'akin. Abdi'akin, you are not a leader only for the Janawiri community. You are a leader of all. Of Westside. And we will endorse you as the leader of the Westside. And we will ensure that every politician, either a senator, a congressman, of course, or Shaqayo, Abdi Hakim or Shaqayo. But only Abdi Hakim. Abdi Hakim, Abdi Hakim, Abdi Hakim, Abdi Hakim, Wahan Rabna, inshallah, Dorisha Sosakum, Ali Hussein, in a Tifi and Dorotan, or Dua Kaysan Kurastas. Abdi Hakim.